magaalada Hargeysa waxay caasimadu tahay Soomaaliland waa magaalo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa siina ballaaranaysa waxaana ku kordhaya dhismaha wadooyinka iyo baabuurta iyo sidoo kale dadweynaha oo iyaguna ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo kordhaya waxaana inta badan ka dhex shaqeeya baabuur baabuurtaas oo inta badan dhibaatooyin kala duwan ka geysta gudaha magaalada Hargeysa iyadoo ilaa hadda wax xal loo helin dhibaatooyinka ay keenaan baabuurtu mushaakilaadka wadooyinka iyo gaadiidka khasaaraha naf iyo maal isugu jira ka dhasha oo aan wali si rasmi ah waxba laysaga weydiinin ilaha ay ka yimaadaan khasaarahaasi telefishanka Star ayaa u kuulgalay xaaladda wadooyinka iyo gaadiidka magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya waxaana su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah ciriiriga wadooyinka iyo iska xirka baabuurta maxaa keena ma wado xumo ayaa jirta mise darwal xumo ayaa sabab u ah khasaaraha maalinlaha ah ee gaadiidka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ayaa ah kuwa aan waajibaadkooda gudan muguranaanta albaabada gaadiidka qaarkood ayaa sabab u ah dhimashada iyo dhaawaca joogtada ah ee gaadiidku sababo haddaba hawlgallo ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland oo horkacayo taliyaha ciidamada taraafikada Soomaaliland Faisal Xiisi iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ay sameeyeen ayaa ku soo qabqabteen darawallo aan haysan liisanka wadida baabuurta iyadoo dhalinyarada iyo dadweynaha kale ee baabuurta wata aanay badankoodu haysan liisanka wadista baabuurta xirfado dheeraadana aan u lahayn wadista baabuurta inta badanna waxa dhacda in baabuurka aan la dhigin baarkinkii loogu talagalay amba ku haboona marmarka qaarna waxa dhacda in baabuurka wadada bartankiisa la dhigo amba lagu dhex rakaabsado lagana dhex dego dhibaatooyinka kale ee ku gadaaman waxa ka mid ah wadooyinka waxaana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka jira wax baarkina magaaladaasi ee caasimadda Soomaaliland u ahay aanay lahayn iyadoo dawladda hoose caasimadda Hargeysa wax qorshe ah arintaasi aanay ka yeelan iyadoo ay tahay in dawladda hoose ay u xil saaran tahay baarkinada iyo goobaha baabuurta la dhiganayo inay sameeyso walow haddii ay sameyn lahayd dawladda hoose caasimadda Hargeysa baarkino iyo goobo la dhigo baabuurta ay dhaqaale ka soo gali lahayd dawladda hoose balse arintaasi wali may garan toddobaadada dambe iyo waqtiyada soo socdana waxaan idinka diyaarin doonaa warbixino joogto ah dhibaatooyinka baabuurta iyo wadaxumada ka haysata dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa